garoomada la dhigaya cawska macmalka ayaa maalmihii u dambeeyay ku soo badanayay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay in dhalinyarta looga weeciyo waxyaabaha halista u keeni kara sida tahriibta. Axmed Jaamac Jowle waa mulkiilaha Classic Stadium and Fitness Center, wuxuu fursad u helay inuu qayb cusub ku soo kordhiyo garoonka Classic, kaasi oo uu xariga ka jaray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire. Munaasabadan xariga looga jiray qaybta cusub ee garoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha baarlamaanka, qaar ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka socday xafiiska unsoom ee Puntland, qunsulka Itoobiya iyo marti sharaf kale. Ganacsade Axmed Jaamac Jowle oo ah mulkiilaha garoonkan ayaa sheegay in dhalintu ay u baahan tahay garoomo horumarsan, isla markaasna ay kaga mashquulaan tahriibta iyo waxyaalaha la midka. Waxa weeye arrimaha bulshada marka laga hadlayo waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah dhalinyarada. Dhalinyaradu waa lafdhabarta dal walba uu ku faano weeye. Waa jiilka soo kacaya, waa jiilka dalka u soo koraya, waa indhaha dalka, waa muraayada iska fiirinayaan, waa cidda dalka dhisi ka dha, waana cidda dalka dumin ka dha. Saa daraaddeed awooddaa soo koraysa waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Waxaana lagu jiheyn karaa waxaa ka mid ah ciyaaraha. Dhalinyaradu waxa weeye tahriib iyo dhibaatooyin badan bay ku mashquuleen. Sidaa daraaddeed waxaanu ka fakarnay in aanu maaragtaa ka taageerno dhanka ciyaaraha. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, ayaa arrintan ku tilmaamay mid geesinimo leh, isla markaasna mudan ku dayasho. Arrintan naftuhuradda ah, sababtoo ah ganacsiga cusub oo noocan oo kale ah, anigu waxaan u arkaa geesinimo iyo tallaabo geesinimo leh oo uu horey u qaaday in uu ganacsiga noocan oo kale ah u bilaabo, iyadoo u ah farxad iyo guul guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaanna dhalinyarada, si gaarana bahda isboortiga oo uga faa'iidaysan karta garoonkan quruxda badan, indhaha soo jiidanaya, standardka caalamiga ah shuruudihii looga baahnaa buuxiyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Siciid Xasan Shire, ayaa ku booriyay ganacsatada reer Puntland inay sameeyaan ganacsi cusub, kaasi oo qayb ka noqonaya horumarka Puntland. Waxay kale oo waxtar weyn ka tahay ganacsiga qayb ka mid a weeye oo aan ahayn wax la dhoofinayo iyo alaab la soo dejinayo midna aan ahayn in wadanka lagu soo kordhiyo business ahaanna loo adeegsado waxyaabo waxtar leh. Qaybtan labaad ee lagu soo kordhiyay garoonka Classic Stadium and Fitness Center ee magaalada Garoowe ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa garoomada macmalka ee sanadkii u dambeeyay ku soo badanayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo dhalinyaradu ku ciyaarto xilliyada hameenka ah iyo waqtiga ay fursada u helaan. Ubax Axmed Maxamed, Universal TV, Garoowe.